بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين دعلاد ادونك ميل ولبو اد كجوغتان عوضا وحان ديرد ساري دونا عشر كجنع ستادة صوماليات ايان ديرد ساري دونا هدي لها ودل وكرالي نقضو عشر كاسين وحان رجين اياه انو جنع ستادة صوماليات وانفع دونو ميل ولبو يتشوغان عدك ادقي ستين ايدين سوهرو مري ومدحوينها قلمدوك استيت وبلن بلن صومري اسلامر كاسنا سعدي وقدم بيي سو غاري كورش ميش للي هي او حاندي لها خيراله ميش للي هي او بيشه ديريد سرها اي دغيهين كاري قرقور وا او دارتي و هو وعد كمري كوي اسكو دايي ان اي مامولك غلمدو بربريان و هو لا جيدا حدان لحن سارو ماهد محمد صلاح ليبان شلوق يا كو لاميدكا اه حسن شيخ محمود كو اسو ايغو حبكا سو دكسدي isla markaasna beesha mareexan hubkaasi ay gacanta ku dhigeen qorqor wuxuu u mahadnaqay dadka mareexanka ah ee degan balanbale iyo caabud waaq hubkaasi gacanta ku dhigay hubkaasoo uu sheegay in lagu la dagaalamay nidaamka galmudug state waxa uu tilmaamay inuu san ka hari doonin kuwa macnahe hawshaasi yaani burburinta galmudug state u soo tafaxaytay in cawaaqib daran ay la kulmi doonaan meeshaas waxaanu ka arkayna marka galmudug in dagaal sida aan sheegney baan uu ka dhici doono hadii ilaahay aanu baajin sida qorshaha uu yahay dagaalka galmudug ka dhici doonaana markayse qorqor baa u dambeyn doona sida markayse shaxdu ay tahay dagaalka galmudugna way ku bilaabeen qoliyaha hadda uu digaayo axmed abdii kaariye qorqor waxa kamid ah liiban shuluq waxa u dambeeyay gudoomiyihii degmada xaradheere waa nin habar gidira sidaan u maleynayo saruur inuu yahay waan rajaynayaa waati uu markaysay cambaareeyay ee galmudug state markaas markuu cambaareeyay waxa lagu yiri tolkiis intay qol la galeen wariyama kaariye qorqor miya ku magacaabay mise liiban shuluq wariyama madaxweyne ah sababta madaxweynaha aad uga hor imaanaysid maxay tahay soo ma ogid inuu isagu soo magacaabay kaana qaadi karo markaasuu raali garayn dhiibay laakiin markii hore weerar buu ku qaaday ee markaysay madaxweynihiisa galmudug state axmed abdii kaariye qorqor marka dagaalka galmudug la karkarinayo meeshaasi ayaad ka aragtaan masaarida intaysan imaaninba kor waxaa laga yaabaa galmudug in habar gidir isku baabiiso oo markaysay gurada ay isgeliso waxaana meeshaasi ka baran karnaa sidoo kale beesha habar gidir in aysan isxukumi karin iyadana in markaysay macni aan la xukumi karin waana sababta dowlad la'aan aan u nahay soddonkii sano ee ugu dambeeyay ama in hoggaamiya ama aan idin hoggaamino laga kari waayey qodobkaasi haddaan ka gudubno galmudug musiibada ka soo socota waxaan u gudbaynaa casharadan caadiga ah ganacsatada soomaaliyeed inta aanan u gelin marka ganacsatada casharka wala weyn ayaan aadi doonaa ayaan dhaweyd waxaan idinla wadaagnay in reer daafeed oo isdiyaariyey iyagoo doonaya inay dagaalamaan iyo buur hakaba oo iyaduna macnihii la sugaayay iyo aqbari weyne mar hore inay timaado ama ay yimaadaan in aadan kala dire oo xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle baydhabo uu ka degay isaga iyo wafdi isla markaasna lafta gareen markayse macnihii uu ku yiri dagaalka waanu xakinaynaa hadda sidaasay u baaqdeen aan ku dhahay in isbaaristayaasha isbaarada laga qaado hadalka aan sheegay hadda aadan kala diray maanta idaacadda ma la taagan yahay oo ma leeyahay bay dhamaan ka degnay lafta gareen baan la kulanay ciidan dambe inuusan u soo dirin meesha dadka aan ku dhacno ee isbaarada aan dhiganaynay aynan lahayn oo meel kale uga soo duulnay haddii ciidan uu u soo diro ballantii wuu nooga baxay annagana marka waa dagaalamaynaa isbaarada aan ku dagaalamaynaa aadan kala diray maanta ma leeyahay mise malahan waxaan rajaynayaa ilaahay baa marqaati noo ahaa markaan warkaas u sheegaynay qaarkiinana marqaati baad inoo ahaydeen balse laakiin xaqiiqada aniga anoonan dhihin ilaan aadan kala diray lama ballamin aniga oo nin gaal jecel ah oo markayse soomaali baan isla nahay laakiin markayse state-ka mainland kama soo jeedo isagu wuxuu ka soo jeeda Hirshabeelle waana xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle marka hadalkeena ayaa marqaati noo furay رب العالمين كأيا كهد ليي حقيقة دي لقرينا ينا برنان كتمادي إيه مر هرا لغو كرا بيحي لها يقبر ويني يبالي دوغلي بالي دوغلي ده نفس الدي ده
أو ماركي سبارستي عشا هيرشبه اللي كتمه دي معنية قبات كاللغوسيو إن قرد اللي قليه قرشها وصير كأمنيك سيداسو أها إيا الدولة دا مايلان لكن طالي شبه ماشا كجرة أو سبارستي عشا سي معنية قربك كو هاي أو ويل كو عدير كو إيا هينا معنية لغاها كو دقن waxaan rajaynayaa in digli imriflaha inta la yeeshub ay maarkayse ka qabtaan state ka mainland iyo wiilka wadeerka u yahay oo la yiraado abdacsiis lafta gareen oo geesiga ah oo ay ka go'an tahay in state kan isbaarada uu ka qaado sida uu ku balan qaaday 20 jir anoo isbaarad diiday konton sano anoo jiray isbaar ma ogoli aqliga ayaana diidaya qof deegan doorashadiisu ay tahay haday daahir amin jeesow tahayna deegan doorashadiisu waa macnay hirshabeelle xildhibaan federaal hadii aadan kala dira u yahayna hada waa xildhibaan hirshabeelle ka tirsan deegaan doorashadiisu hada cayriinkaaba lagu kala baxay wixii intaas ka sokeeya marti iyo walaaltinimo iyo in marti edeble aad ahaatid oo lagu xukumo xukun aad ogolaatid si lamida sida dadka state ka mainland gobolada kale markay joogan marti edeble u yihiin cashuurna ay u dhiibaan marka sidaasi awgeed horta warkeena waa soo baxay baan u maleynayaa maanta marka ee hoteelkii daahir amin jeesow horta waxa ku balansan axada soo socota ama sabtida macnaheedu saraakiisha gaal jacayl ayuu meesha ku balamay amin jeesow hoteel uu dhistay sideedoo kale qaxooti buu yurub ku ahaa lacagta uu ku dhistay in la iswarsado way badan tahay haddaysan isbaaradaasi wadadaasi dheer Soomaalida oo dhan ay marto dirti daaroodka wiyaad digla oo mirflaad dan wadaaga macnaheedu laga qaaday aan ahayn laakiin edeb darayb ahayd 30 sano in isbaara meeshaasi u taala dad deegaanka kale ka yimaaday Soomaali oo isbaarada ka soo daba yaraatay oo hadda ma arkayse macnaheey ay soo xirxirantay si kasto ay ahaataba marka maanta aadan kala dir ma dhawaaqay ninka la yiraado ma arkayse macnaheey daahir amin jeesow ma yiraadeen anagu waa ku dagaalamayna isbaarada iyo aqbari weyna taala oo dadka aan ku dhacayno oo gabdhaha wadada maraya aan ku kufsanayno xataa nimanka aan ku kufsanayno wax ka baxsan diinta islaamka aan ku sameeyneyno ma dhahayn mise ma dhihin way ciidamada digil aw mirflaha ee ku jira bali doogle iyo dhulkan iyo qaranka Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan la leeyahay waxaa loo sheegaa marka ay dhahan war anaga dhulkeena isbaara se loo dhigan kara dhulkeena waa inaan saraakiil ka noqono aan ka talina dadka kalaba dhulkooda ay ka taliyaan marka ay dhahan saraakiisha waxay ku dhahan oo dawladda federaalka qabyaalad joojiya sirjitadu waa ka xaraan qabyaalad haddana saas ay tahay daahir amin jeesow xildhibaan qaranka federaalka Soomaaliyeed ah dadka uu la shiraayo saraakiisha macnihii qaranka Soomaaliyeed ee tuutii Eritrea wata tuutii qaranka Soomaaliyeed wata oo macnihii qabiilnimo u hadlaayana waad u jeedeen marka kuwaasi qaranka ma qabta miya oo macnihii qabiil markay ka hadlaayaan oo reer hebel baan hay ay leeyihiin kuwa digil aw miriflahana oo dawladda ku jira marka ay dhulkooda isbaarada loo dhiganayo ay ka hadlaan iyagu ma arkayse qaranimo qabanaysa miya oo macnihii dhulkooda uma hadli karaan isbaarada hoyooyinkooda lagu kufsanayo lagu dhacayo su'aashaas iyada ah macnihii inaan miskaxda tuujinaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedna waa dhaxdhigayna ummadda digal aw miriflaha oo ciidanka u badan meel walbana loo dirsadana iyagana waa dhaxdhigayna isbarbardhig inay sameeyaan waxa socda iyo waxa hadaba maxaa kaga qeylisiyay marka aadan kala diray iyo daahir amin jeesow iyo markaysa macnihii dadka isbaarada u doodaaya gaal jacayl uu ballaaran yahay dad xalal qudata ah ku jira laakiin nimanka mooriyaanta ah naagaha iyo nimanka isugu jira oo carabka dhaadheer oo isbaaradaasi dadka lagu kufsanayo deegaan kale intay ka yimaadeen dad baan dhacayna dad baan dilayna meelaha la taagan xamar wixii maanta ka dhacay maxaa qayladan ka keenay su'aashaas iyada ah waxaan doonayaa inaan ka jawaabo shalay haddaad ogtihiin haddii kale hoyga aqoonta Soomaaliyeed ama geeska Afrika uradkii raxweyn buur hakaba soo dhaqaaqday buur hakaba ayaa waxay timaaday jamaac ay timaaday isbaarooyinkii jamaacada macnihi ay dhigteen qoliyahan maarkayse macnihi daahir amin jeesow iyo hawiyaha oo dhan isku dar hawiyaha waa dad fiicanna uu leeyahay dad isbaareystayaalana way leeyihiin isbaareystayaasha ayaa ka soo horreeya laakiin kuwooda wanaagsan sanka ayaa lagu dhuftay isla markaasna sarkaalka sandheere la leeyahay iyo ciidamadiisu waxay ku soo jeedaan macnihi ilaa iyo leego daafeedna way soo dhaqaaqaysaa iyo akhbari weyn ayay ku kulmi doonaan mar hadday sidaas tahay marka laba nin oo garra ah ayay dileen nimanka gaal jacaylka ah ee isbaarada macnihii dhigtay ee markaysa aagaasi iyo akhbari weyn iyo daafeed meel la yiraahdo libiga
لبيجا ميلي ذا ماجرا ورت لبيجا ميا أيه كدلين نين جراء نين كلا أو جراء أنا ويداوعين أو حوي حالة دسوة هذا هذا موتا أيه ستين أو ماركيس سدح لقالي يا سيد أنا ملاين يو وحي صارنا ويدعين لما كقال جعلك هذا أقول وحي نعيان وشعب ديجان كأول شيء واحد وجراء واحد نين ويدلين نين ويداوعين موتا دي ويلا تجين قلبك ويلا تجين من تاسي مركا يدعى ذي مركا دولة دمائلان ضرات وسيرك قاشان لغا صوماليا معاني وحو راعي هوية وحو يري هل ديورد او عيدان بايدا بكي مادة كما يمان كرو ماشان عيدان قبيل لغا ببهنا يدا او كوا اسبارادا ديغان آيانا ان او جوابي نين او قبيل كو دودا اي او حسن دبادا كسو الرياح اي نتيجة دا مركا وحي نقطي ماانتي ان ديارد عيدان اه او ماركا يسمعني او هقامين ايو وسير كحيجين كأمنية دولة مايلان إن أي كسر دقته جران كبالي دوغلي ولو يقانو أي فروجو بالي دوغلي وحلو بحيي ماركيس سنوين دو لكن أي فروجو بالدي جري إسلامتي دول كاسس كلا هيد بهذا النال عروري هذا ماشة دولة كود دخلين ملتري كصومالية دلوقو أديجو دول كاسي ماركا جران كأي فروجو ولو يقانو أكو يلا دقمة دافيد قبل كشبع الله ده هو استيت كمايلان waxa ka soo dagtay diyaarad buuxda oo ciidamo commandos oo state ka Maryland ka socda daraawishta ah waxaana hoggaaminayay idaacadda idin sheegto ama aysan idin sheegin qamri iyo qofka la wada lama kala qariyana ku sheegay wasiirka amnigana wuxuu ku sugan yahay degmada Dafed sidaad ogtiin shirarkiisana maanta way socdeen isaga iyo taliyaha degmada Dafed ninka la yiraahdo Cabdulle Isaaq oo ma arkay samacni birjeexa ciidamadaas ay soo dhaweeyeen waxaana ماركيس ماشي كبحضي وسيرك قاشان لقى صوماليات شاقة شديسي أهيد قرون كان عيدا كمسو ديكرو هدي عيدا ماذا ماش جوغو حالي او فدرالكا هدي عيدا انو كسو ديكين اذين كان مجوغيسان دبكا ليدين قلنا يا والله يا مع الاتوبيان كمع الوحي بايدا بجرة كارياشا ليدين كسو فسحايا حسن شيخ محمود ماركا نفتي سوء عبصدي اولو يرد بدي دوه كبرنانكا توغدان kale ee maarkayse siyaasiinta weeye iyo ku raxweynta isku qaraabanaya ayaa sheekada wutay horta diyaaradii ciidanka ahayd ayaa ka soo dagtay magaalada macni garoonka Balidoogle maanta oo aad u qalabaysan ciidamadaas oo loogu talagalay in ay isbaaradaasi iyo isbaareystayaasha dabada xabada ay ka galiyaan taasa keentay marka in aadan kala diray ninka la leeyahay iyo ninka la leeyahay maarkayse daahir amin jeeso waa waray baray bulshada maanta ma ka aragteen mise kama idan arkin anigu waxaan u maleeynaa hawl safar aan ku jiraa ma aragteen mise ma idan arkin anigu warkaan idin kula hadlayaa waa war sir doon ma qayliyeen haday qayliyeen qaylada sidaas ka keentay ee qayl hadii loo baahan yahay ayaan dhaweeyd bayba qaylo jirtay Soomaan qaylo maanta macnaheedu in la qayliyo muhiim ma ahayn marka si kasto ay ahaataba walaaliyal markayse macnahi ciidankaasi waa uu soo gaaray لكن نصيب درو وحانو أركا نصيب درو وحانو أركا سركال بان إذن تسايا وحير أسكري ديقل أو مريفلاو ده شيء أولي لا يوكي وحكم إذا عيدا مضى الدنب سيديد بقول دولار بو قادنا أي بشي أيان دوي إسبارادة مركي يأقبر ويني حبادة دبادة لغي قلنا رقي كدقال قليب وحا إسبارادة وي قادين لكن سيحن بو أغدا وعمي علوشي سيبنان كيتمادي ديارات بالغو قادة مقالات بايدة بالغي lambarkiisi saraakiisha hawiye ee Balidoogle danab joogtay lambarkiisi waxa laga tuuray aadan yabal ayaa laga tuuray waxa la siiyay niman hawiye oo meeshaas jooga lacag ku qaadanaya hadda isaga lambarkiisana waa laga qaaday gurigiisi bay dhabana wax telefoon u diray ama telefoon ka qabanayna male taasna waa nasiib darro waxay niyad jab ku noqonaysaa ciidamada dambe waxaan rabaa hadii macnihi kuwa federaalka ay soo buuseen macnihi wixii digil ama reflow ciidamada ku jira oo isbaaradan la dagaalamay waxaan rabaa state ka inuu macnaheedu u daneeyo waxaan rabaa inaan ku tusa askarigaasi waa kana arooshii isbanaanka ay timaaday waa kana waa danab dadkii isbaarada macnaheedu meesha ka qaadayo way qodobkaas isaga waxaan u maleynayaa waanu fahmay